looga qayb galay hayaankaas waa reerka biyamaal oo sida xusan ka soo qaxay eeriyada harar iyo hargeysa dhul u dhaxay ay deganaayeen waxa soo qixiyay waxay ahayd reer kamid reerihii Soomaaliyeed bay dirreen in laga gardarraabay tirsanayeen qabaailkii meelaha la deganaa waxay waa ay ka ixdeen gar ixbay ka tirsadeen guddoon bay ku soo baxeen gabar kama harinsay u dhamaayeen waa soo qaxeen waxay soo degeen webiga Shabeelle koonfurtiisa reerka la yiraahdo Mareexaan iyagu geday soo abaareen beelo kamida oo soo qaxay geday tageen niman la yiraahdo reer Booran la yiraahda deganaa waa isku laayeen dagaalo xun baa dhex maray calaay xaal sidaasay reerka halka ku degeen reerka la yiraahdo Xawaadle waxay ka yimaadeen gobolka Mudug Hiiraan bay soo degeen qolooyin Boorana oromaha ayay halka kula dagaalameen reerka la yiraahdo Abgaal imaarad ka jidhay 400 sano magaalada Xamar oo la yiraahdo imaaradii Caailatul Mansuur reer Aala Mansuur bay la dagaalameen nin Yacquub la dhaho baa horkacayay dulmi fara badan bay ka tirsanayeen imaaradda halkaas ay ku baabaday Yacquub baa la wareegay magaaladii Xamar halkaas oo ku bartay luqadda Ruushka 1985 ilaa 1991 muddadaas waxa uu sheekhu ka qalinjabiyay jaamacad la dhigi jiray magacaada Finitsa Medical Institute oo ku taala dalka Ukraine oo caafimaad ku baranayay 1992 ilaa 1994 wuxuu sheekhu koorso u tagay ka qaatay jaamacadda la dhigi jiray Uppsala Folk University oo ku taala dalka Sweden 1995 ilaa 1996 wuxuu oday ka noqday sheekhu shirkad lagu magacaabi jiray Cinema AB 1997 ilaa waqtigu markuu ahaa 1997 wuxuu sheekhu kooras aqoonta dhaqaalaha uu ka qaatay macnaa kuleed ka hadlaysay maartay dhaqaalaha iyo sida maartay dhaqaalaha loo sameeyo iyo maartay ayuu sheekhu wuxuu ka qaatay jaamacad ayadana magaceeda macaad la yiraahdo magaciisa EIR baa la yiraahdaa magaciisa oo ku yaala Stockholm halkaa ayuu sheekhu ilaa 1988 aqoontiisa ayuu ku sii korsaday wuxuu qaadanayay sheekhu aqoon la xiriirta qalliinka caruurta waa isla caafimaadkii weeye qalliinka caruurta aqoon la xiriirta ayuu qaadanayay sheekhu wuxuu ka qayb galay sheekhu oo ku qaadan jiray halkaa jaamacad la yiraahdo magaceeda iyadana Fibiska Medical Institute oo ku taala waddanka la yiraahdo Belarusia sheekhu 1999 wuxuu koorso iyadana maartay koorso ka qaatay Stockholm Falken Institute iyadana oo caafimaadka qusaysay 2000 ilaa 2003 wuxuu oday ka noqday sheekhu barnaamij lagu baarayay dhibaatada uu qaadku ku hayo bulshada reer Puntland macnaa bulshada degan Puntland gaar ahaan magaalada Boosaaso 1996 ilaa 2007 wuxuu koorso caafimaad oo kala sheekhu ka qaatay waddanka Masar jaamacad ku taal oo magaceeda la yiraahdo Medical Faculty of Cairo University halka ayuu maqaar sheekhu ka qaatay koorso kale oo caafimaadka oo halkaa ku soo dhameystirtay sheekhu sheekhu wuxuu ku hadlaa shan luqadood buu ku hadlaa luqadaha uu ku hadlaa waxaa ka mid ah Ingiriiska English iyo Ruush Soomaali iyo Arabic iyo luqadda Swedishka shantaas luqadood ayuu sheekhu ku hadlaa sheekhu wuxuu hadda inooga yimid Soomaaliya mudiir ka soo maqan yahay wuxuu mudiir ka yahay jaamacadda la yiraahdo magaceeda Bariga Afrika East Africa University qaybteeda caafimaadka
macallinna uu ka yahay mudiirna uu ka yahay intaas qaybta oo isbitaalka jaamacadda halka ayuu wuxuu ka yahay sheekhu macallinna ka yahay mudiirna uu ka yahay marka muxaadaradeenna waxaa inoogu qoran yahayna insha allahu tacaala halkan ka jeedin doono halkan markuu dhammeeyana wuxuu geli doonaa maxaan ku irahdaa midkan kale room number one ayuu geli doonaa insha allahu tacaala waxay tahay cinwaankeedu dib u eegista taariikhdii soomaaliya sheekhu saas uu yahay intaan idiin sheegay iyo maaragtay caafimaadka waxaa u dheer inuu yahay sheekhu qoraa weeye waa qoraa qora taariikhda soomaalida iyo taariikhda muslimka iyo taariikhda caalamka oo dhan wax ka qoray oo bugaag leh marka sheekhaan ku soo dhaweynaa insha allahu tacaala تفضل شيخ صادق محمد احمد صادق غانو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن سار بنهجه الى يوم الدين وبعد اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه walaalayaal sida aad maqlayseen muxaadaradayada maanta waxaa weeye fiiro kooban taariikhda Soomaaliya taariikhdu waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka isku xira oo midnimadooda adkeeya oo inay isku dad yihiin tilmaama muujinaya xididka dheer oo ay ku taagan yihiin ee u adkeynaya laakiin haddii xididka la waayo dadku waa kala firdhanayaa sida nagu dhaco kale haddaba taariikhda Soomaaliya waxaan ku soo talagalay 200 sano ugu dambeeyay inaannu dul marro waqtigiina waa u yar yahay taariikh hodan ah oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa ku jirta oo qofka Soomaaliga loo baahan yahay inuu wax badanna ka ogaado jiilasha dambena aanu u gudbinno si ay uga tallaabsadaan godadka taariikheed ee hor yaalla 200 sano ugu dambeeyay 1800 ilaa 1900 waa qarni 1900 ilaa 2000 waa qarni labadaas qarni bulshada Soomaaliyeed ee ku nool geeska Afrika ma soo marin 10 sano oo xiriir ah oo nabad ah 10 sano oo xiriir ah oo in nabad ku sugnayeen ma soo marin waa wax aad iyo aad runtii looga argagaxo dad sidaa u tira yar misana shidada iyo imtixaanka intaa la eg 2 qarni ay ku socotay waanu dul maraynaa taariikhdaas ma gudagelayno waqti ma hayno laakiin caraawinta waaweyn oo ay taariikhdu leedahay baanu ku joogsanaynaa cinwaanka ugu horeeya qarnigii 19aad qarnigii 19aad 1800 waxa ay inoo bilaabatay iyada oo Soomaalidu ay ku sugan yihiin dhaqankoodii reer miyiga ahaa xoolo raacatada ahaa hayaanka iyo geedigu uu ahaa waxyaabaha asalka u ah noloshooda dhaqan dhaqaale isku xiraanshaha beeluhuna ay ahaayeen aasaaska saldhigga noloshooda hidda siyaasadeed axmed guray imaaradii odaga ka ahaa burburkeedii marka iyada waxaa laga joogay 250 sano dhaawicii ka soo gaaray Soomaalida halkaas waa ay ka soo kabteen xilli waxay ahaayeen ay u hana qaadeen imaarado dhowra xilligaa isaga ah imaaradaha hana qaaday waxaa ka mid ahaa imaaradii reerka Hartiga ahaa oo ku dambeysay gobolka Bari imaaradii reerka Ajuuraan ee gobolada dhexe ka jirtay imaaradii reerka Galadiga ee Koonfurta ka jirtay koonfurta webiga Shabeelle dhaqdhaqaaq uu waday wiilwaal oo galbeedka Soomaaliya ka socday 4 urur baa la tilmaami karaa markii 1800 oo qarnigaas bilowday Soomaalidu imaaradahaas bay lahaayeen mid waliba waxbay ku hana qaaday tii wiilwaal waxay ku hana qaaday dagaal joogta ah wuxuu ururiyay beelihii Absame iyo beela kaleento oo Soomaalidii la deganaa ahaa geriga ka mid ahaa beelaha isaga qaar ka mid ah ku jiray adigu wuxuu dagaal colaada ku qaaday
oromadii la dariska ahayd dadka Soomaalida sidaanu ognahay waa dad xoolo dhaqata taariikhdu waxay sheegtaa wax la yiraahdo the great waves of Somali expansion hirarkii waaweynaa oo Soomaalidu ay ku dhul fidsanayeen Soomaalidu ma ahayn dad dhul fidsanay waxay ahaayeen xuduudo ma jirin dad xoolahooda daaq u raadinay xaqna waa u leeyihiin meeshii roob ku dooyna xoolo geystaan waayo dhulka Ilaah baa leh qofkii xoolo leh hadduu meesha roob ku doo qof dhihi kara joog daaq ma isid waa gardarro wey markay meel tagaan dadkii la dariska qoomiyadkii la dariska colaad baa dhexmari jidhe colaada iyada Soomaalidu unsurka Soomaaliga xilligaas unsur firfircoon buu noqday wuxuu ku guuleystay marka qoomiyadkii la diriray inuu ka adkaado sidaasa waxaa kutubta taariikhda loogu qoray hirarkii Soomaalidu ay ku dhul fidsanayeen la cadaalad ma aha in la dhaho Soomaalidu waa dhul fidsanayeen sida maaragtay aragtidaydu ay tahay imaaradda Wilwal dagaalkaasi ku caanbaxday imaaradii Ajuuraan waxay ku caanbaxday farsamo ceelal aad u dhaadheer oo ilaa hadda dhulalka ay ka sameeyeen laga adeegto baa jira farsamadoodii raadkaasa ka haray imaaradii bari ka jidhay majirtiinya imaaradda iyadana waxay ku caanbaxday ganacsi waxaa jiray Portugiiskiiba waxay soo gaareen badaha badweynta India ganacsigii dhaqdhaqaaqii badda oo carabtu ay dominationka ku haysteen xilligaa wixii ka horreeyay waa la jabiyey waxaa yimid doonyihii reer Yurub taa iyada waxay keentay dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee deegaanka inuu aada isu bedelo fursad bay markaa u heleen inay la xiriiraan degmooyinkii ay ka jireen saldhigyada dhaqdhaqaaqa ganacsiga taa iyada waxay kor u qaaday hantidoodii iyo dhaqaalahoodii imaaradii reerka Galadiga Begadiga iyaguna waxay ku hormareen ganacsi iyo beero dhul webiya oo barwaaqaha bay deganaayeen beero waaweyn bay sameeyeen waxay u dhaxeeyeen carabtii deganayd magaalooyinka xeebaha badweynta India koonfur Soomaaliya ku yaal carabtaas iyo gudaha Soomaaliya dadkii deganaa gudaha wixii laga keenayay iyagay soo marayeen carabtay gaarsiinayeen carabtana dibadda doonyaha u dhoofinayeen wixii doonyaha lagu keenana iyaga qaadayay iyaga gudaha gaarsiinay saldanad xoog weyn bay noqotay wajigaasuu dalku lahaa qarniga markuu bilowmay waxyaabaha jiray oo la xuso waxaa ka mid ah saddex dhaqdhaqaaq oo diiniya oo ay saddex nin oo culamaa kala hogaaminayeen nin wuxuu ahaa sheekh Ibraahim Xasan Yabarow nin reer Daafeeda buu ahaa walnaweyna wuxuu wax ka soo bartay qarnigii 1796-kii buu dalku soo laabtay Maka Axmed ibn Idris wadaadka laho oo dariiqada axmediyada odaga ka buu wax ka soo bartay diin nadiifa oo barax tiran buu la soo laabtay wuxuu dadka saldhig wuxuu ka dhigtay degmada Baar Dheere wuxuu dadka gabdhaha fari jiray inay xijaabtaan wuxuu dadka ka waanin jiray ciyaaraha dhaqanka loolahaa oo ikhtilaadka faraha badan ku jidhay wuxuu fari jiray in waajibaadka diiniga la ogo sheekhaas dhaqdhaqaaqiisi waxaa isna jiray sheekh la yiraahdo sheekh Nuur Xuseen Baali sheekh Nuur reer Markabo ahaa isaga dacwadiisi gudaha dhulka gudaha ah ilaa Siidaamo oo ku aasan yahay hadda dirida sheekh Xuseen buu maaragtay dacwadiisi gaarsiiyey dadkaas oromada khaasatan reerka Caruusha buu la degay afkoodii buu bartay suugaan fara badan buu u tiriyey markuu diintii ku kari waayey wuxuu suugaan iyo gabayo wuxuu tiriyey diini ah oo ilaa hadda ay haystaan qabrigiisay ziyaartaan 1 milyan oo qof baa isugu yimaada ka badan weliba xilliga sanadka ay xusaan waxaa isna jiray sheekh Cali Cabdiraxmaan fiqh khayre ayaa isagana jiray isagana ka soo laabtay khaliijka dhaqdhaqaaq xir
غوريسا موبايل ابو لها اوربا اوررا من جيبوتي الى كونفور ايو شيخ السعودي راد فربدان ايو دعوته كو يشي دغداغيدا دينغا اي لخصو خيلغا جيري سدخدانين دغداغودي با اوينا ميد ولبنا تاريخ بوليا هدا وقت ان غودا غالو ما هين قرنغا بلوغيسي قبائل كي الصوماليد اها waxay bilaabeen inay qax fara badan sameeyaan qaxa isaga saddex waxba u sababaha mid wuxuu aha colaad waa la dagaalamaya qolada dagaalkii ka soo tageysa marka la soo riixaya sabab labaad waxay ahayd abaaro xoog badan ba dhacay abaarihi iyaga ahaana qol waa la soo guuraya sabab saddexaad ba jidda waxay ahayd kacdoomo maamulo jiray oo lagu kacay saddexda arrinba waxay demografiya isbeddel demografiga ku keentay deegaanadii Soomaalida kutubta taariikhda waxaa ku xusan reerka beelaha dir reerka uga qayb galay hayaankaas waa reerka Biyamaal oo sida xusan kasoo qaxay eeriyada Harar iyo Hargeysa dhul u dhaxeeyay ay deganaayeen waxa soo qixiyay waxay ahayd reer kamida reerihii Soomaaliyeed bay dirreen in laga gardarabay tirsanayeen qabaailkii meelaha la deganaa waxay waa ay ka xadeen gar xabay ka tirsadeen gudoon bay ku soo baxeen gabar kama harinsay u dhamaayeen waa soo qaxeen waxay soo degeen webiga Shabeelle konfurtiisa reerka la yiraahdo Mareexaan iyagu geday soo abaareen beela kamida oo soo qaxay geday tageen niman la yiraahdo reer Booran la yiraahdo deganaa waa isku laayeen dagaal xun baa dhaxmaray calaay xaal sidaas ay reerka halka ku degeen reerka la yiraahdo Xawaadle waxay ka yimaadeen gobolka Mudug Hiiraan bay soo degeen qolooyin Booran ah oromaha ayay halka kula dagaalameen reerka la yiraahdo Abgaal imaarad ka jidhay 400 sano magaalada Xamar oo la yiraahdo imaaradii caailatul mansur reer aala mansur bay la dagaalameen nin yaquub la dhaho ba horkacayay dulmi fara badan bay ka tirsanayeen imaarada halkaas ay ku baabaday yaquub baa la wareegay magaaladii xamar 14 sano ka talinay beela kamida beelaha absame waa ay soo qaxeen iyagana konfur bay soo aadeen haddii la ku roon yahay beelaha harti beela kamida iyagana sidoo kale ganacsi bay Zanzibar la lahaayeen xagga badda ayay ka soo qaxeen waxay soo galeen dhulka Jubada hoose Jubada hoose marka waxaa ka jiray boqortooyo la yiraahdo Shunguwaya boqortooyada iyada ah xilli ay hana qaaday oo ay u diyaar garowday inay dhul fidsato bay ahayd dhul fidsigeedii iyo dadkan hayaamaya baa isheelay dagaalo taariikhda galay oo loo yaqaano dagaalkii ajida oo Soomaalo dhan Soomaali beelihii Soomaalida ahaa oo dhana iyo reerkii Shunguwaya oo dhana ba halka ka dhacay dagaalada Soomaalidu waxay u yaqaaneen dagaalkii ajida waa la wada socday nimanka Soomaalida ciidamadooda hoggaaminayaana waxay ahaayeen beelaha tunida alaayi xaal hayaankaas isna ku dheeraan meena intaasan kaga tagayna